سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعن ونكسن دا وضيا القضاء بضاد ورركنا كما قلدون تانا وحاكم ذا حقق التيب لفياد دقال عرس كروريق مقالة أدواء ويحيد مدى دل كاريتريا يجعان تكوائيان يضيها الكاسي كدعين دقال لديا بيدوكو عسلا xoga gatti beelafo weerara jahooyin badan la ku soo qaaday magaaladaasi ayaa gabi ahaanba ku jabiyay ciidamada dalka Eritrea magaalada Adwa ayadoo duleedka magaaladaasi ay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cusla oo isku wajahayeen ciidamada Huwanta oo hormud u yeen ciidamada dalka Eritrea oo isticmaalaya hubka aadka u culus asaasay xoga gatti beelaf ayaa gabi ahaanba wada sheegtay ciidamadaasi ayagoo jiradka waaweyn ee saadku soo marayaan ciidamadaasi gabi ahaanba ay go'doomiyeen dagaalo culus oo magaaladaasi duleedkeeda ka dhacayna ay ciidamada Eritrea jabkii abid ugu cuslaa uu ka soo gaaray ciidamada Eritrea ee gabi ahaanba ay magaaladaasi ka baxeen ciidamada TPLF ayaa markala bilaabay weerar xoogan oo rogaal celis ah gabi ahaanba ku qabsanayaan deegaanada dhowaan laga soo qabsaday ayadoo ciidamada Tigreega ay sheegeen gulihii abid ugu cuslaa inay ka gaareen dagaalada ka soconaya Adwa sidoo kale ciidamada TPLF ayaa gulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada ka soconaya Zarambesa duleedka Digre deegaanada ku hareeraysan magaalooyinkaasi ayadoo ciidamada TPLF ay markala dib u riixayeen ciidamada dowladda Ethiopia xogaga Tigreega oo qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa isticmaalaya hub aad u culus ayaa sheegay in jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyeen ciidamada Huwanta ee militariga dalka Ethiopia uu hoggaaminayo ayadoo saacadihii la soo dhaafay xogaga Tigray way la wareegeen deegaano aad u ballaaran dagaalkuna uu ku sii fidayay deegaano horle xogaga TPLF-na ay horumarada ballaaran ka sameynayaan dagaalka ka soconaya waa deegaanada Adwa, Digred, Akosum, Zarambesa iyo deegaano aad u tira badan oo dhawaan ciidamada Huwanta la wareegeen hase yeeshee rwaal celiska xogaga TPLF ayaa markala u suurta gashay inay deegaanadaas oo dhan gacanta ku dhigan. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Ethiopia dagaalyahanada oo walaalafa xoreynta shacabka Oromiya jamhadda oo walaalafa kumanaan dhalinyarada dabka ku shubtay ayaa sheegtay inay gulihii abid ugu cuslaa dagaalyahanada soo hayeen ciidamada dowladdana jab aad u culus ugu geysteen furmaha dagaalka ee jamhadda ayaa isku wajahayaan ciidamada dowladda Ethiopia jamhadda oo walaalafa taageeraad u ballaaran ka haysata bulshada deegaanka Oromada ayaa sheegtay inay ciidamada dowladda ay jab aad u culus gaarsay dagaalyahanadooduna ay deegaano hor la qabsanayaan. Muuqaalada ay soo dubaysay jamhadda ayaa muujinaya goobaha ay ciidamada jamhaddu ay ku dhamaashadayaan ama deegaanada ay gacanta ku hayaan inay ku hareeraysan yihiin magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada ayadoo dagaalo culusi wari ka soconayaan gobolka Oromiya. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka gaaray dagaalka ugula jira xoogaga argagixisada ayadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in deegaanada u ballaaran ka qabsadeen xoogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada hawlgaladii abid ugu cuslaa oo guud ahaanba dalka Soomaaliya lagaga nadiifinayo argagixisada ayadoo ciidamada dowladda ay gaareen deegaano ay muddo dheer argagixisadu gacanta ku haysay. Iska horimaadyo deegaanada iska dhacay ciidamada dowladdu sheegay inay qudha kaga jiraan saraakiil aad u tira badan oo ka tirsan xoogaga argagixisada. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga argagixisada ayaa markale cirka isku shareereeyay markay ciidamada dowladda Soomaaliya ay weeraro qorshaysan ka fuliyeen saldhigyada ay lahaayeen xoogaga argagixisada kadibna halkaas uu jab culus ka soo galay xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeedna ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 29ka bisha tobnaad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa sheegay gacan ku haynta Adwa inay la wareegeen halkaan ay ku xasuuqeen ciidamada dalka Eritrea oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya magaaladaasi ama gacanta ku hayay.
حقا قتي بلفو قادة ورراء دو حقا وكادنا عدم هذا دولد إرتريا ياشاق جبك يابدو قوصلا إنا جارسين عدم هذا دولك إرتريا ديالاد ولسنا يكسعون يان دولد كادوا حقا قتي بلفنا إدقالالا سي قرادو بلارنك قادين ديالي هندو دولد كسي سيقيان ديالنا هرلي أيضا ديال قودة حيا حقا قتي بلفيا عدم هذا إرتريا وديالنا هرلي كسي سيقيان عدم هذا تي بلفنا ay qabayaan wararadi abid ugu hooslaa ay ku darayaan gabi ahaanba ciidamada Eritrea inay kaga saaraan gobolka Tigrayga sidoo kale deganyahanada TPLF ayaa sheegay dagaal xoogan inay ka socorayaan deganada ku hareeraysan magaalada istaraatiijiga ah Dikirad ee xogaga Tigrayga ay gacanta ku hayaan ciidamada TPLF ayaa sheegay jabaad culus inay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Ethiopia iyo saaxiibadooda xogaga Tigrayguna ay deganada hor leey qabsadeen dagaal aad u culus ay ka socorayaan deganadii dhawaan ee ciidanka military ee qabsadeen xogaga TPLFna ay markana bilaabeen weerarro gaar ah oo aad u ballaran gobolka Oromia waxaa ka socoraya dagaalada u culus u dhaxaya ciidamada dawladda Ethiopia dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromia jamaada OLLF ayaa sheegtay inay jab aad u culus gaarsiisay ciidamada dawladda dagaalyahanaduna ay gaareen deegaano horle dagaalku uu ku sii siqayo deegaanada ballaaran ee ciidamada jabaadura ay qaadayaan weerarro qorsheysan dagaalyahanada OLLF oo garab galaya dhalinyaro aad u tiro badan oo ka soo jeeda gobolka Oromia ayaa sheegtay guulo waaweyn ee dagaalkaasi ka gaareen ciidamadooduna ay gaareen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada hawlgallada ballaaran ay fulinayaan dagaalyahanada OLLF oo garab galaya waa sida la sheegay ama sida lagu bejka jamhada OLLF lana sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay soo gaareen ciidamada dawladda dagaal aad u culusna inay ka socorayaan deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromia qodobreedkan ugu dambeeyay military ee dalka Soomaaliya ayaa guri yabid ugu cuslaa ka gaaray dagaalada oo kula jira xogaga argagixisada ayaa ciidamada dalka Soomaaliya ay sheegeen weerar qorsheysan ay ka fuliyaan fariisimo waaweyn ee xogaga argagixisada ay kula hayaan koonfurta Soomaaliya inay jab aad u culus loo geystay argagixisada xogaga argagixisada ayaa la sheegay dagaalada ka socoraya gobolka shabeelaha dhexe inuu jabaad culus ka soo gaaray ayadoo halkaasii ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka fulinayaan hawlgallada qorsheysan oo gabi ahaanba argagixisada deegaanadaasi lagaga saarayo dawladda Soomaaliya ayaa wadaabaamulka abid ugu cuslaa ay ku doonaysa argagixisada guud ahaanba inay kaga sifeyso dalka Soomaaliya ayadoo dagaalada culusi ka soconayaan deegaanada ballaaran oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa sheegay inay horumarro aad u ballaaran ka sameeyeen dagaalada ay kula jiraan argagixisada ayagoo beegsanaya fariisimaha ay ku dhubalaysanayaan madaxda ugu sareysa argagixisada dagaalkuna marba marka ka dambeysa uu ku sii fidaya deegaano horle jooyin aad u badan ay ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka qabayaan weerarro xoogan oo gabi ahaanba lagu xiritirayo xogaga argagixisada سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.